waa hooyo Soomaaliyeed oo ilaa hadda la daala dhacaysa xaaladda wiilkeega yar oo ilaa muddo xanuunsanayay, haddana xaaladdiisa caafimaad laga sii dayriyey maadaama loo sheegay in aan dalka waxba lagaga qaban karin. Hooyadan oo safar dheer u soo gashay magaalada Hargeysa si ay wiilkeega ugu raadiso caafimaad, Ilaahay ayaa caafimaadka haya ayaa loo xaqiijiyey in aan dalka waxba lagaga qaban karin. Hooyadan ayaa cod dheer bulshada Soomaaliyeed kaga codsanaysa inay soo kaalmeeyaan sidii wiilkan yar dhakhtar dibadda loo geyn lahaa, islamarkaana ay bulshada Soomaaliyeed ugu baaqday inay ka soo caawiyaan maadaama ay tahay hooyo dan yar oo naboodin. Wiilka xanuunsanaya fiix baa ku taalla halkaa kelidee ka bilaabantay. Waxaa laygu ihi ama wuu ku dhashay ama martanba uu yaryahay bay ku bilaabantay. Muddo laba bilood iminka saddex bilooda sii dhammaanaysa bisha ayaa la helay. Markaa dhakhaatiirta o dhan waanu geeyey. Waxaa laygu ihi markaa haddii uu markii hore uu aad keeni lahaydeen kelida qudhacay ahayd waan ka jar lahayn oo aan ka tuuri lahayn. Haddeer laakiinse kelidii, beerkii, wadnihii, xameedidii, karka wadnahay fadhidaada ugu weyni, calooshii oo xiidmiya meel uma dhaafin. Dalka dabadiisa mooyaane gudihiisa waxba lagama qaban karo. Waxaa laygu ihi markaa sidaa ku geey dalka dabadiisa. Muslimiinta ilaahay waa wax la baryo ugu weyn, in ilaahay laygu soo baryo, in ilaahay caafimaadii siiyo, wixii caawin kara ee wax ku darsan karana ee ilaahay ugu soo dhiibana alxamdulillah rabbilcaalamiin weeyaan. Aniguna ilmahaas aan la dhibanahay, dee ilaahay waanu baryay, idinkuna ilaahay igu soo baryay, in ilaahay caafimaad, ilaahay baa caafimaad ka bixiyay cudurkana keena, ilaahay inuu caafimaadii siiyo waanbaa ugu muhiimsan. Muslimiinta waxaan ugu baaqayaa iyadoo ilaahay xanuunka keeno, haddana wixii wax tari karaya oo ilaahay uuga qoro inay ku soo caawiyaan ilmaha yar ee laygu ihi dalka dibadiisa aabihii waa askari, haba looma hayo imika lagu qaado dhakhtar lagu geeyo. Dee ilaahay baana baraya, ilaahay wax ka weyn ma jira. Halkan waxaa ilmo yar baa naga xanuunsanaya, ilmaha yar oona hooyadiisii labaad ahay, ceergaabay kala timiin intaas ilmaha yar, dabadeedna dhakhtaradaas aanu geynay Hargeysa. Markii ugu horreysay aanu geynayba aad bay xaaladiisi uga dayriyeen, waxay idhaahdeen ilmaha yar iskaamka soo geliya, iskaamki baanu soo gelinay. Kadibna waxay idhahdeen ilmihiina yar degdeg u qaata oo gurigii geysta, wax dhawaana idinma siin karno, sababtaanan dawo iyo wax kala toona u siin karna waxa weeyaan waxaa ku yaala fiixaha ku yaala dartood oonana dawooyinkoo sii hayn, dalkana laga helayn dabadda mooye aan dalka lagaba helaynin. Dadna waan iska soo qaadanay oo gurigii baanu keenay. Ilaa fareenbo ayay dhakhtaradu yidhaahdeen waxba laguma xili karo, waxna laguma qaban karo, waxna ma cunayo, waxna ma qaadanayo. Ilmihii aabihii waa askar sida waligi sheegtay, wax tabaalaha oo daadunyaha uma hayaan. Markaa muslimiinta waxaan ka codsanaynaa wixii wuxuu heli karaya ilmaha yara tabaalaysan ee sadaqa la baxayaaba inay kusoo sadaqadaystaan ayaanu ilaahay uga baryaynaa. Anagu caafimaad baanu ilaahay u weydiinaynaa ilmaha yar. Caafimaadka ilaahay baa bixiya, irsaaqadana ilaahay baa bixiya. Ummadda islaamka waxaanu ka codsanaynaa horta inay ilmaha nagu soo duceeyaan. Wax kasta ducada ayaa ka weyn kana qaalisan, waayo waxaa dhici karta ducada ay dadku u duceeyaan inuu ilaahay kagaba kor qaado ilmaha xanuunka. Marka ilaahay waxaanu ka baryaynaa in ummadda muslimiintu noogu soo duceeyaan, sheekh iyo wadaad iyo mid kastiiba inuu ilmaha yar noogu duceeyo, oo ilmaha yar xanuunka ilaahay kaba siibaba, isagaa ilaahay awood leh. Hadduu ilaahay dhakhtar uu qoray uu dawo ka helayna inay noogu duceeyaan, wixii ay aanu tabasho sheeganaynay ay noogu heli karayaana inay nagu soo maamusaan oo dee ay ilmaha yar sadaqad ula soo baxaan ayaanu muslimiinta ka codsanaynaa.